dadkii aynu inagu intaas oo dhan u shaqeynaynay 2-3 sano dhaqaalihii ugu badnaa sool buu galay hadana hal maalin baa gabi gabi ku noqotay tala xuma dhacday dhinac kasta Soomaaliland baan difaaci doonaa waana maamuli doonaa qalin baan ku maamuli doonaa talana ka weydiin mayno wiil yar oo hooyadii irmaan tahay oo qurbaha jooga halkaan naga soo aflagaadeynaya xildhibaan hore Cabdi Qaadir Jaamac Xaamud oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliland ayaa ka hadlay dacwada xeer ilaalinta Soomaaliland ka gudbisay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdi Raasa Khaliif Axmed waxaanu sheegay in arinta xeer ilaalintu ay tahay qalad sharci isla markaana ay haboon tahay hadii uu qalad galay in loo daayo golahii uu ka tirsanaa dalku sharci iyo dastuur buu leeyahay sharciga iyo dastuurkuna waxbuu sheegayaa wixii sharciga iyo dastuurka ka baxsan dagaal baan ka xignaa runtan ku sheegayaa laakiin sharciyada in lagaga qaado meesha waa sax anaana leh 24 saac gudahood ku soo gal wadaduna way kaa khaldantay gudoomiye adigoo gudoomiyihii ah taladii dalka lambar 3 ka dalkana sharciyada ku hoggaamin lahaa inaad intaa maqnaatidba sharci darre ahayd waayo aaday ahayd dalka in sharci lagu saxo dalkuna wuxuu ku badbaadi lahaa sharci labada golena kaalintoodii may qaadan iyo roolkoodii doorkii udubtaanu ahayn dalku xaaladda galay sool axdigii madaxweynihii Riyale tigay shir baa la galay marka labada gole oo degdega shirkii labada gole markay doodeen falaqeeyeen madaxweynihii bay ula tageen chaatarkaasa lagu shaqeeyay taasa lagu badbaadiyay laascaanood oo laga soo farmaruuriyay Puntland hadda waxaanu galay xaalad aynaan shaqo ku lahayn dagaal baynu galay dadkii aynu inagu intaas oo dhan u shaqeynaynay 2-3 sano dhaqaalihii ugu badnaa sool buu galay hadana hal maalin baa gabi gabi ku noqotay tala xuma dhacday dhinac kasta marka wax soo jeedinay anagu goboladaas aan ka soo jeednaa 3 goor baan ka hadlay xaaladda rag baa iga soo aflagaadeeyay qurbaha iyo meel walba horgalay ugu yaraadeen baa tahay Soomaaliland baa difaacaysaa Soomaaliland baan difaaci doonaa waana maamuli doonaa qalin baan ku maamuli doonaa talana ka weydiin mayno wiil yar oo hooyadii irmaan tahay oo qurbaha jooga halkaan naga soo aflagaadeynaya taana dusheeda aanu leenahay Cabdi Raasaaq anaga la soo gal golaha wuxuu ka qaado cod ha kaga qaado maxkamaduna in maanta ay xaqiiqsha la sii bilaabo inagoo dadkii iyo gobolkiiba dhayayna in dalka nabad lagu soo celiyo xaaladaas xaalad khalad ay ahayd haddana sharciguun baa loo soo noqonayaa anagu waxaan Cali Khaliif iyo Cadami Alla yarxamu shir baanu galay maakhir iyo SSCCD loo midayn lahaa baanu wadnay program baanu wadnay chaater baanu wadnay programkii anagoo wadnaa tiyaala timi labadiyooday dhinteen marxaladan aan filayn baa dhacday oo meel alla meel ay ka timaan la garanayn haddana dabaqabashay leedahay arinta lagu eedeynayo Cabdi Raasaaq Khaliif wax la leeyahay qaran dumisnimo waxaanu uu ku xadgudbay jiritaanka iyo qaranimada Soomaaliland miyaane adiga oo xildhibaanadii hore ka mid ah miyaane adiga laftaadaba ku muuqanin ku eedeynayo saxir waran haba yimaado sharciyada la mariyo laakiin maxaa maxkamadda geynaya dee dalku 3 waaxood buu leeyahay waax walba shaqadeeda xor bay u tahay golaha kaga qaadan mudanayaashii saxaafadda ka aflagaadeynaya gudoomiyahoodana sharaf dhac bay idinku tahay karaamo dhac bay idinku tahay dalkana sharciyadiisi maanta idinkaa gacanta ku haya nasiib darro kaalintiinii waa gabteen labada goleba. Wow, asbuulkii soo fiicay saaxiib. Wad keeshay sama? Ma sha Allah. Saaxiib maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.